xildhibaan maxamed cadow xasan oo ka mid ah mudnayaasha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta mar wareysi siinayay tv-ga caalamiga star tv waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin doorashooyinka koonfur galbeed iyo waxyaabihii sababay inay dib u dhacaan magacaawista guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale abniga iyada oo gebagabadiina uu baaq u diray shacabka reer koonfur galbeed islamarkaana la hadlay dowladda federaalk soomaaliya inay ka dayso faragelinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maadaama soomaaliya ay tahay dowlad federaalism islamarkaana aayaha koonfur galbeed ay ka tashan karaan shacabka reer koonfur galbeed shacabkana ay muujiyaan waxyaabihii ay doonayaan maadaama baarlamaanka ay yihiin golaha shacabka islamarkaana mar walba ay danayn doonaan waxyaabihii ay taageersan yihiin shacabka reer koonfur galbeed may eed iyo eedanka mahadnagay tv-ga shaqaaladiis guud ahaan oo wareysiga geeka ana lawaal dhado haya eed iyo eedanka mahadnaga antana daawadaas iyo antana dhegan sidaad u may lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat wariye horta sida la ogsanyi may ku jarta guud ahaan koonfur galbeed doorasho oo xilliga leenka talagalay dhanka diyaar garowahay su-aalaas in badan dad badan haddii bulshada at iyo haddii siyaasiyiinta taabiidalanin weydiiye dabcan haddii walku jibaabe dheer runtii horta may lahaaha shaqadeeda ee guddoonka baarlamaanka le su-aalaas ma uu sii qusayta laakiin unkan baarlamaan ahaan sida dastuurkan qora ukan koonfur galbeed in la dhiso ku hor lixdan beri ku dhimanta doorashada iyo qore maadaama dastuurka qorow mar badanna lanas sheegay guddoonka shalay ma in weeray shaqo may kama ognahay safar oo shaqe kama ognahay shalay ma daraada kooy maadaama gee usaasuru maay handari masad guddiga joogdada shalay qodobkaasa la ku hadlaayo sidii oo nin sheegan warbixinta unu ku helnay inuu isu magaawo doono 30 beri ku dhimanta doorashada runtii waqtiga hadda la joogo soomaalina haalshe la ogi magaalmadahada ku meel gaarka caasimadda koonfur galbeed bay dhowo mayl erha kore nabadgelyo ka jarta taas oo sabab ah wasiirka amniga iyo isu kaashadeen taliyaha ciidamada taliyaha qeybta booliska si taliyaasha dhan haddii aada fiirida guud ahaan reyga soomaali gaar ahaan haddii la fiiri meer la erha koraha nabadgelyo ka jarta may laha bulshada reer koonfur galbeed meel kasta iyo rugan habitaansho iniyo umla obsana muujiyaan taas horta ma inka baaqay bulshada ka nool guud ahaan kayga soomaali gaar ahaan reer koonfur galbeed maylana rabitaankii lama taabtamo walow isku ka aadan abnigu inuu isu warqaad lan musharaha ee muwaadin koonfur galbeedan dhalada erha maas sharaha korta taas horta may lahaa wasiirka inuu isu warqadaasay la ku been abuuriya ka aale hoblun ku been abuur wasiir soomaaliyeed hobiyey burjaas ku biyoya lahaa horeyn waa lan arhi unayna kan baarlamaan ahaan saasagab dowladda federaalka xuquuqdii koonfur galbeed ku fadaasa yaaba masiyo hayd guud ahaan madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan marar badan ayaa ku sheegaday cabasho badan maadaama xuquuqdii ka lahaayta biyo unku helo hayn hatin inuu doorashadu yahay fargeliyaan yada mayn aragaana waa arag nasiib darro ah hadalka xildhibaanka ayaa waxaa ku soo aadaya iyada oo dhawaan la filayo in koonfur galbeed soomaaliya ay ka dhacdo isla toddobaadkana la rajaynayo in la magacaabo guddiga doorashooyinka koonfur galbeed xasan cali daawud xasan sheelare star tv baydhabo